yb qaybtii labaad wararkii cala hinaca dulansyada diniilafarti bishii tobnaad taatayaden shirkadda caymiska baabuurta ee ato insurance waxay ku diyaarisay adeega caymiska baabuurta waaweyn ee taraagyada guryaha iyo gaadiidka yaryar waxaadna adeegga ato insurance ka heli kartaa gobolada maraykanka ee kale ah ohyo minnesota iyo weliba texas adeega atoinrance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasi kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan ato insrance ecy kala xidhiir wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqdatralo kal ahayd waxay ahayd maalintii soomaaliya ay si weyn usoo jiedatayima halkaas isku haleeleen ciidamadii uu hogaaminayey jarankii soomaaliyeed jarnaal maxamed faarax caydiid iyo ciidamadii mareykanka iyo xulufadii la sotay waxaa maalintaas magaalada muqdisho ka dhacay dagaal reebay taariikh lama iloobaanah oo keenay dhimasho iyo dhaawac farabadan burbur kadib markii ciidamada mareykanka oo leh tababarka ugu fiican ee loo yaqaanay rancarska iyo kuwa deltforce ay kusoo qaadeen guri ku dhow isgoyska horwadaag iyagoo doonayay in ay sameeyaan howlgal kooban oo lagu soo qabanayo rag sarsare oo ka tirsanaa la taliyyaashay jarnaal caydiid ama uu markaasi kuba jiro jarnaal caidiid sida la sheegay amar uu bixiyay jonathan howe oo ahaa taliyai ciidamada qaramada midoobey ee soomaaliya u joogay ee loo yaqaanay unisom tii labaad sikastabanoqotay howey wuxuuahaa jarnaal howlgab noqday oo ka tirsanaa jiray ciidankii badda mareykanka oo jegadaas loo magacaabay iyado mareykanka lagu raaligelinayo kadibna waxaa qarxay dagaal culus oo aanay mareykanku ku xisaabtai kaasoo ay ubixiyeen iyagoo the bttlofmish ama sidoo kalena markidaba loo bixiyay the lackhwdowoomaaliduna waxay u taqaanay maalintii rangrka ama sagaalkiiba kaaa

ciidamadii jananka hogaaminayay iyo dadkii magaalada muqdisho ay diideen in ciidamada maraykanku halkaasi ay kala hoydaan

waa uusheegay in dagaalkii mudug ka dhacay sanadii ay dhaceen xiligii hore m mudxleek a madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaan oonay in dagaala eybtiissada usoo geliy aahmaamd nin marwalba isagu ay dhacaan dagaal beeleedada xiliga uu xilka hayo taasotimnsabab u yaay marwalbadagaaa nc

iyo weliba bay o gubatay oo dhinaca dalansiyada subremanyan censhanker ayaa sheegay in wax hadeerta muuqda ay tahay arrin marmar ka dambeysa muujineysaa in dhinacyadu ay yihiin

omania ayayaa ku dhawaaqay in aqoonan doont in dadkii lagu xasuuqay wadankee e yu alo aqooaauq a niaamw lo yaqaan holoc waay sheegee in waxbarashada ama rlama wadankaaromania lagu dari doono wiasi jarmalkusameyy dadkii yuhuudda ahaa iyagoo gacasaar la lahaa dowladda romania waxay kamid ahayd wadamadii saaxiibtinimada dhow la ahaa isla markaan goobihii lagu gumaaday dadkii qurbajoogta ahaa ee yuhuudda ahaa haatan labadii kun iy sadexii ay markii ugu horeysay dowladaasi aqoonsatay si loogu ogolaado inay ku biirto midowda yurub in uu ahaa xasuuq bacan iyo weliba mid bahalnimoah taasoo ugu dambeynti haatan ra-iisal wasaaraha wadankaasi oo ku dhawaaqay in ay tahay mid la qiro ra-iisal wasaare marcelle sicalo ayaa sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid cad waxaa lagu dari doonaa barnaamijka waxbarashada waxaanu arrintan ansixinay labaatan labaatan iyo kowdi ugu dambeyna hadda ayaynu hirgelinayna